Wasiirka Xafiiska Maalgashiga iyo Qurba Joogta Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaam Yuusuf Cismaan, oo uu weheliyo maayarka degmada Wajaale ee qaybta Itoobiya, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa kulan la qaatay Wasiirka Maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo ganacsatada reer Somaliland qaar ka mid ah. Kulankan oo ka dhacay xarunta rugta ganacsiga Somaliland ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ay ganacsatada reer Somaliland uga qayb qaadan lahaayeen fursadaha ganacsi ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeedka kulankan guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydid Ibraahim, waxaana ka mid ah hadalladiisii. Waxaan halkan kaga wada hadalay arrimo badan oo muhiim ah oo runtii danaha labada dal ah oo dowlad deegaanka Soomaalidu u yahay muftaaxii ama albaabkii laga gelayay dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaan ku soo koobayaa waxa halkan wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalidu halkan u yimid, inuu ganacsatada marti qaado dhowaan, ugana tegi doono dalka Itoobiya. Martiqaadkaas runtii oo aanu ka aqbalay oo aanu isku wadaarsan doono sidii loo maalgashan lahaa labada dhinacba, ganacsatada ka kooban labada deegaan, hadday tahay dowladda Soomaaliland iyo hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan aanu aad uga mahadnaqayno wasiirka iyo waftigiisa inaannu ku soo dhoweyno, nagu dhiirigeliyaan inaannu wax isweydaarsanno, waana soo dhoweynaynaa. Geestiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad, isagoo waftiga ku soo dhoweeyey dalka. Inay nala wadaagaan shirka ay dhowaan ku qaban doonaan dowlad deegaanka, oo ay nala wadaagi oo muxuu ahaa inoogu sharxi doonaan isbeddelka ka yimid deegaanka. Waxa kale oo halkaa xusid mudan in albaabka laga gelaya Afrika oo dhan iyo Itoobiyada haylaankaaba inay tahay dhulka Soomaalida ah, walaalaheena ah. Waxa maanta noo suurto gashay inay ganacsatada la wadaagaan shuruucda iyo isbedelada iyo wax ka bedelka shuruucda lagu sameeyey adeegyada kala duwan ee warshadaha, ganacsiga, beeraha kala duwan, macdanta, waxaasoo dhanba adeegyada dowladda ku wajibkay dowladdu samaysay ay danaynayaan ganacsatadeennu. Runtii ka wasiir maalgashi ahaan waxaa nagu waajiba inaan ku dhiirigelino ganacsatadeenna inay dalka maalgashadaan, in suuqa loo helo iyo dalal kaloo maalgashadaan. Ugu dambeyn, wasiirka xafiiska maalgashiga iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiintii ku soo dhoweysay dalka, sidoo kalena waxa uu ku booriyey ganacsatada Soomaaliland inay ka qayb qaataan sidii ay u maalgashan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Safar gaaban ayaan ku soo aadnay Soomaaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Socdaalkanaga ama safarkanaga wuxuu ku wajahnaa sidii ganacsatada hantiilayaasha Soomaaliland aan ugala hadli lahayn inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida, oo aan filayno inay fursad ballaaran u tahay hantiilayaasha iyo ganacsatada Soomaaliland. Maanta waxaan shir la qaadanay dhammaan shirkadihii waaweynaa iyo hantiilayaashii ka soo jeeday Soomaaliland. Runtii waxyaabo badan baan ka wada hadalay. Shir dambena waxaan qabsan doonaa haddii la yidhaahdo jigjiga dabayaaqada January, halkaasoo aan kaga wada hadli doono ama aan ugu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi guud ahaan siyaasadda ganacsiga dalka Itoobiya, fursadaha ka jira deegaanka Soomaalida, arrimaha u baahan inay hantiilayaasha Soomaaliland ay ka hawlgalaan ama siday u maalgashan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsin TV, Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell in ka badan $160 oo caalamka.
ayaad si toos ah haddii kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa haddii kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-dahab iyo bangigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus markasta iyo maalkastaba ku isticmaal applicationka dahab plus